noloshu waa ajeeb inteena badan nolol cimri dheer iyo caafimaad qab ah oo ay qoysaskeena iyo dadka aynu jecelnahayba ay xareerahayna joogaan ayaynu inta badan ku noolaanaa balse nolosha adduunyo ma aha mid lagu waaro geeriduna waa xaq haddii la karho iyo haddii la doonaba salaan magacaygu waa cali xirsi ka fikridda geerida ama dhimashadu waa mid caadi u ah dhaqanka soomaaliyeed geeridu waa mid qayb ka ah nolosha alle oo keliya ayaa og goorta qof ay geeriyi ku iman doonto laakiinse haddaynu soomaali nahay waxaa kadis inagu noqda qorshaynta marka ay geeriyi timaado qof doonaya in geeridu keli ku noqoto ma jiro qof doonaya in sakraadka moodku uu ku saxariirana ma jiro dhammaantayo waxaan doonaynaa inaynu si fiican uga tagno qaraabada ehelka iyo dadka aynu jecelnahay marka teennu timaado waxaan doonaynaa in diinteenna iyo dhaqankeenna la ixtiraamo maalmaha ugu dambeeya nolosheenna geerida ayaa siyaabo badan ku timaada geerida dabiiciga ah ee da'da ku timaada geeri shil ah oo kadis ah ama geeri cudur halis ah oo daba dheeraaday ku timaada nasiib darro waxaa jira xakamayn xaqiiqda dhabta ah haysata oo ah in daaweynta casriga ahi aanay soo celin karin qiimihii nolosha hadday doonto maraykankaba ha noqotee mararka qaarkood dawooyinka lagula dagaalamayo xanuunka ayaaba dhib ka badan caawimaadda ay tarayso u geysta qofka bukaanka ah odhaahda cudur aan laga kacayn ayaa macnaheedu yahay cudur halis ah oo aan la daweyn karayn bukaankuna uu ugu dambaynta u dhiman doono waxaa muhiim ah in la ogaado in cudurkan yahay mid aan laga daawoobayn oo uusan ahayn mid dhakhaatiirta ama dadka kale ay bukaanka ka quusteen amaba uusan jirin daryeel kale marka uu bukaanku noqdo cudur aan laga kacaynin dhakhaatiirtu waxay caadiyan isku dayaan inay qiyaasaan inta uu qofku noolaan karo haddaba dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa qabta in alle keligii uu og yahay goorta uu qof walba geeriyoon doono dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan waa qiyaastooda ta ugu fiican si bukaanka iyo qoyska uu ka dhashaba ay u qorshaystaan sidii ay u qaadan lahaayeen noloshiisa inta ka hadhay maraykanka waxaa jira hab gaar ah oo loo daryeelo dadka noloshoodu dhan u badatay habka waxaa loo yaqaanaa hospice hospice waa daryeel xoogga saara in qofka markaasi dhimanaya xanuunka sakraadka mowdka laga ilaaliyo iyagoo ay qoyskiisuna la joogaan oo ay qayb ka qaadanayaan daryeelkiisa hospice ma aha meel dadka sakraadka ah la geeyo daryeelka hospice waxaa qofka lagu siin karaa gurigooda ama meel dhismo dadka sakraadku hayo lagu daryeeli karo ama meeshii uu doonayo qofka sakraadku hayo in uu ku qaato noloshiisa inta ka hadhay daryeelka hospice waxa uu bilowdaa marka uu qofka bukaanka ahi ama qoyskiisuba ay ka quustaan wax daaweyn ah ama marka uu bukaanku go'aansado in wax daaweyn kale oo uu rabaa aysan jirin caadiyan xaaladdan waxaa la go'aansadaa marka la filayo in bukaanku uu noolaado daawo la'aan 6 bilood iyo wax ka yar daryeelka hospice waxaa qayb ka qaata daryeelayaal badan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir kalkaaliyaal culimaaudiin daryeele bulsho daryeele caafimaadka guriga la taliyaasha dadka uu qofku ka buko iyo kuwo farsamo kale wax ku daaweeya daryeelka hospice ma aha mid bukaanka keliya loogu talagalay qoyska oo dhan ayaa la daryeelaa si ay uga bogsadaan murugada geerida ku timid reerkooda iyo nusqaanka kaga yimid qofka ka geeriyooday sidoo kale waxay si wada jir ah ula shaqeeyaan bukaanka iyo daryeelayaasha kale in ay go'aan gaadhaan waa jawi daryeel oo lagu tixgelinayo
qoyska bukaanka dhaqanka diinta daryeelkana qayb laga siinayo daryeelka hospice ayaa bukaanka iyo qoyskiisaba siiya hab badqab ah iyo daryeel uu qofku ku dareemo dabayaaqada nolosha inkasta oo qofkii bukay laga quusto daryeelka hospice ayaa si daryeel iyo bogsiinyo ay ku jirto dadka oo dhan isu keena qoyska bukaanka iyo hiddaha iyo dhaqanka oo la ixtiraamo hawshana wax laga siiyo qoyska ayaa keenta in maalmaha dabayaaqada noloshiisu noqdaan kuwo qadarin ixtiraam iyo raaxo waafaqsan diintooda ku soo afjarma isagoo ay eheladiisa iyo qaraabadiisuba ay ku hareeraysan yihiin waxaan rajaynayaa inaadan adiga iyo qoyskaaguba aydinaan wakhti dhow idin qabsanin geeri iyo dhimasho balse haddii ay dhacdo waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan waxa ka dambeeya sida uu dhaqankeennu qabo ee la xiriira ka hadalka iyo qorshaynta geerida hadday geeri timaado mar ay digniin fiican bixisay hospice ayaa u beddeli kara maalmaha aakharka nolosha maalmo daryeel kalgacayl ku dheehan yahay ay qof walba ugu noqoto waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan